iyadoo ay in muddo soo jiitamaysay muranka ka taagan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Horana xisbiga mucaaradka ee wadani u hakiyay xubintii ugu jirtay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Hadaba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirra ayaa maanta sheegay in xubintii xisbiga wadani u matalaysay komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo si rasmi ah u bilaabay hawlaha shaqo ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Waxana uu gudoomiyaha Cirra fariin u diray shacabka Soomaaliland. Soomaaliland in badan bay ay isla jiitamaynay arrimaha doorashada, laakiin waxaan ku faraxsanahay walaa hawgii laga baxay in laga heshiiyey in doorashadii la qabto. Heshiis siyaasiya dhacay in doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii deegaanka way noo qabsoomaan intaanu dhammaanin sanadkan aynu ku jirnaa 2020. Saad ii sheegin ee doorashada ku saabsan waxaa si wada jira loo dhammaystiri doonaa xubintii aynu hakinay ee guddiga doorashooyinkana hakiskii waanu ka saarnay insha allahu xisbiga wadani iska sharaxaan meel kasta ama degmo kasta aad joogaan 23 degme doorashoan leedahay. Marka fariintaan u diraya waxa weeye diyaargarooga annagoo jecelna bisha 3-aad intaanay dhammaanin xubnaha doonaya in xisbiga iska sharaxaan inay xisbiga u caddeeyaan inay musharaxiin yihiin. Xariirka Star Television ka madaxa banaan Star TV Hargeysa.